Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Casharkan waa casharka labaad oo aan ku baranayno chest radiograph ama loo yaqaano chest x-ray. Soo marka inta aadan akhrin ama aadan isku dayin in aad sharaxdo chest radiograph, waxaa muhiim ah in oo technical quality-ga ama tayada uu leeyahay sawirkaas oo macnaha inaad isku halayn kartid iyo in kale inaad jagreysid. Macnaha ma ahan in oo physics-ka ama in aad expert ku ahaatid sida loo qaado ama technical-ka macnaha muxuu ahaa inaad aqoon u leedahay, laakiin waxa waaye si dhaqso ah oo fudud aad u jagreynaysid quality-gaas in waxyaalo muhiim ah aadan misgareynin marka interpretation aad ku sameynaysid chest radiographka. Soo marka waxaa dulmaraynaa dhowr point oo muhiim ah oo 30 seconds aad ku jagreyn kartid quality-gaas inaad isku halayn kartid iyo in kale. Soo marka quality-ga kuwaad waxay tahay in oo chest radiographka aad fiirinaysid in uu yahay posterior, macnaa PAV inuu yahay ama APV inuu yahay. Casharkii kuwaad noo kusoo sharaxnay PAV waxaa laga wadaa marka x-ray beam oo dhankan ka imaado. X-ray beamka ayaa wuxuu u socdaa dhankan, meeshaan waxaa noogu jira qofka patient-iga ah. Kadib beamkaas ayaa wuxuu ku dhacayaa marka hore macnaha dhanka gadaal, filmkan wuxuu dul saaran yahay xabadka. Sababta arrintan muhiimka ay tahay ayaa waxay tahay beamka markii uu ku dhaco muxuu ahaa dhabarka, wuxuu kadibna ku dhacayaa wadnaha. Wadnaha wuxuu dul saaran yahay filmka ayuu aad iyo aad ugu dhow yahay ama digital detector ayuu aad ugu dhow yahay. Taas marka wuxuu ku tusinaysaa macnaha accurate representation ama size-ka ama muxuu ahaa balaca uu leekahay wadnaha oo runta ah ayuu ku tusayaa filmka. Waa arrin oo si fudud aad ku jagreyn kartid toosh aad soo qaadatid oo qol mugdi aad gashid oo gacantaada aad u dhaweysid tooshka. Mugdi aan arkay aan dhahay shadow aad arkaysid wuxuu noqonayaa gacantaada inay aad u weyn tahay, laakiin haddii gacantaada u dhaweysid derbiga oo kadib tooshka aad shidid, gacantaada waxay noqonaysaa yar oo u dhow sida oo size-ka saxda ah oo gacantaada. Taas waxay tahay in oo muxuu ahaa haddii beamka uu ku dhaco meel u dhow macnaha meesha ugu horeysa, sawirka wuxuu noqonayaa ama filmka wuxuu noqonayaa in oo uu tusiyo macnaha in uu weyn yahay shaklihii oo wadnaha. Laakiin haddii filmka iyo wadnaha isku dhow yihiin, size-ka saxda ah oo wadnaha ayuu ku tusayaa. Sidoo kale markii PAV la qaadayo, radiology department ayaa lagu qaadaa oo qofkii oo radiographer oo uu ka qaado isagoo macnaha oo iskaabalkiisa oo laga leexiyay sambabadii oo qofkii loo sheegay inuu neefta qaato kadibna neefta isku celiyo oo inspiratory phase-ka oo la jagreeyo. Laakiin APV markii la qaadayo waa qof xanuunsan oo intensive care ku jira emergency oo sariirtiisa fadhiya ayaa waxaa loo keenayaa x-ray socda. Waana sawirkan oo kale, sawirkan aad arkeyna waxaa waaye APV. Taasna waxay tahay waxaa arkeynaa in oo wadnihii oo size-kiis aad u weyn yahay, waxaa arkeynaa mediastinum-ka inuu weyn yahay, waxaa arkeynaa rotation meeshan inuu ka jiro oo qofkii oo iswareejiyey. Soo marka tan waxay ku sheegaysaa in technical quality-ga oo AP iyo PA isan isku mid yihiin oo mar walba quality-ga uu sareeyo PA. PA lagu wado in qofkii x-ray beam-ka marka hore uu ku dhacayo dhabarka gadaal, filmka iyo wadnahana isku dhow yihiin. Laakiin haddii qofkan aan soo jeedin hadda oo xabadkiisa dhankaana u jeedino dhabarkiisana oo filmka u xigo, wadnihii saan oo kale ayuu noqonaya in oo loo maleeyo inuu qofkii uu ku dhacay cardiomegaly ama mid ka mid ah right hemithorax ama left hemithorax oo qeybtan macnaha ama qeybtan oo densitygiisa oo loo maleeyo in oo mid kale uu ka badan yahay ama in costophrenic angles, waxaa lagu wadaa costophrenic angles meeshan oo aad iyo aad critical u ah markii chest x-ray oo interpretation lagu sameynayo in oo la arki waayo. Taasoo marka waxay keenaysaa in APV quality-giisa uusan gaarsiisnayn PAV, oo muhiim ay tahay inaad isweydiisid sawirkan arkaya APV miya ama PAV. Soo marka APV haddii uu yahay sawirka, imageka waxaa xasuusnaata inuu yahay meel oo uncontrolled environment ah, macnaha oo qofka xanuunsan oo neefteed uusan qaadanaynin oo iswareejinaya xanuun uu hayo ama qofkii oo radiographerka ahaa oo wata
وقتي معنا اكس ري ولا صحت سيناي امرجنس ديبارتمنت دي او يهي او اسغ حتى معنا اوسن كو ادرين صحه قفك ابركيس او ماشي لو تلقلي ان او كارديوميغالي دايجنوست لو سمين كرين اي بي فيو سان سو شرحنا سببته و هو قديغايا ودني انو ويناده او كلا او قلط ان او قفكي اسكوريجي او حنوسن حنون هاي درتيس او قلط تاسو كينتا ان او تركي ديفيشن او كلا او كسميسمو لكن استيل معنا ان كستو او وحيالهان او نيجاتيف كو ليهي اي بي فيو استيل لكن قف حنوسن او ميل امرجنسي كو جيره اتيات معنا تول او مهم هو انفورميشن كسينايا لكن ايتا ان اوغاتيد ان اي بي في وي هي او حالها قار انا دايجنوست كسمينين حدي وحالها قار او عقل معنا او عقل قلا او سنهين او حالها قار شادو او شك او كاي جيرن انو قفكي بي اي لغا قادو ام سي تي اسكان حدي او قفكا او اتيات حال ديس او درنت هاي waxaa muhiim ah hadii oo chest radiograph uu yahay AP view in saddex posterior ribs oo laga arki karo clavicle ka korkiisa kan oo kale waxa waa clavicle ka dushiisa in laga arki karo saddex muxuu ahaa posterior ribs waxa arki doona sida loo tirinayo posterior ribs iyo anterior ribs soo marka saddex posterior ribs in la arki karo clavicle ka korkiisa posterior ribs ka macna ribs ka oo gadaal waa arki doona xashir kale ay ku baran doona si loo tirinayo macna isku wareerin in hadii aadan aqoon posterior ribs iyo anterior ribs waxa ay kala yihiin sideed waa in la arkaa oo posterior ribs ah soo marka muhiimadu waxa tan marka ogaatid PA view inuu ka tayasareeyo AP view waxa kale muhiim ah inaad iska ilaalisid qofka hadii AP view iyo rotation inuu sameeyin macna qofka inuu san iswareejinin oo shucaaci uu san macna gees gees dhabarkiisa u marin taas waxay keenaysaa in aad si sax ah u akhrin karin muxuu ahaa radiograph ama x-ray sababtoo ah trakihi wuxuu ekaanaa inuu gees gees u wareegsamay sambabkii oo kan midig ama kan bidix waxa laga yaabaa in oo densitygiisa uu noqdo in oo pathology ama meeshii uu ka jiro macnaha muxuu ahaa jiro ayada uusan wax jira ah ka jirin sababtoo ah qofka isurajiyay dartiisa ee waxa laga yaabaa in densityga oo midka qaar oo sambabku u muuqdo in oo densitygiisa uu batay oo grey oo kale oo zaaida uu noqdo oo cad oo kale xiga oo loo maleeyo meeshii inuu ka dhacay waxa loo yaqaano collapse ama consolidation sidoo kale waxa laga yaabaa in aad u maleysid cardiomegaly meesha inuu ka dhacay qof wadnihiisa inuu weynaaday oo heart failure uu ku dhacay sida aad u jeegareen kartidna waxay tahay in oo markii gadaala u fiirsid spinous processes waa arki doonaa sawir noo imaan doono waa in oo macnaha line oo vertical ah ama dherdher ah oo toos uu sameysmo labada clavicle dhexdiis sawirno imaan doona ayaan ku baran doonaa soo marka waa arrimahan wax fudud aan ku jeengareen kartid in APPA view u yahay inuu qofka iswareejiyay sababtoo ah haddii hadda oo sawirkan aan fiirin macnaha sawirkan waxa waaye PA view oo qualities aad iyo aad u fiican yahay oo wax qofkii rotation uusan sameynin waxa hadda soo sharxayna waxay tahay waan dhahanay qofkii rotation inuusan sameynin rotation qofkii inuusan sameynin waxa lagu ogaanayaa waxay tahay clavicle-ka inta waxaa arkayna clavicle ku yaala macnaha laftaan oo waxa waaye oo markii oo qortaad hoosiisa ku taala oo gacantaada ku taaban kartid oo garabkaaga tegaysa inta waxaa waaye labada clavicle soo marka waxaa muhiim ah in spinous-kaas lafahan oo lafdhabartaada gadaashooda ku aadan in oo equal distance uu jiro labadaba sa arkayna kan waxaa waaye hadda equal distance ayuu u jiraa taas waxay noo sheegaysaa rotation qofka inuusan sameynin oo iswareejinin hadduu iswareejin lahaa dhanka midig hadduu isku wareejiyo dhankan ayuu u dheeraan lahaa haddii bidix isku wareejin lahaana dhankan ayuu u dheeraan lahaa sa arkayna marka dhexda ayuu ku aadan yahay taas soo marka aan ku garanayna rotation inuusan jirin sababtoo ah haddii rotation uu jiro oo qofka geesgeeskan oo kale isku wareejiyo waxaa laga yaabaa trakiyahan oo hadda oo clear aan u arkayno inuu geeskan oo kale imaado soo marka trakiya haddii deviation uu sameeyo jirooyin badan ayaa jiro oo diagnose loogu sameeyo waxa loo yaqaana tracheal deviation ama tubadan hawada soo qaada loo yaqaana trakiya ha dhacna u baxdo sida pleural muxuu ahaa effusion collapse muxuu ahaa waxyaala badan macna foreign body inuu qofka wax inuu dhuunta u gashay kadibna muxuu ahaa sambabada wax u aaday waxaasoona marka qalad ka imaan kara ayuu yahay qofkii oo geskees ku wareejiyay oo kaliya oo meeshii wax oo jir aysan ka jirin sa arkayna marka waa in oo muxuu ahaa vertical line u ahaadaa oo labada clavicle markii aad fiirisid
dhexdeenu ahaadaasi aan u aragno central turkiya inuu yahay oo geesgees uusan qof iyo rotation sameynin. Inta marka waxaan arkaynaa hadda turkiyahan haddaan fiirina kii hadda oo aan soo arkaynay sawirkii turkiyihii waa arkaynay meesha u joogo. Waxaan arkaynaa meeshaan turkiyihii haddii oo labada oo muxuu ahaa clavicalka aa fiirisid in turkey geeskan usoo jida macnaha uu soo aaday right hemithorax. Waxaa kaloo arkaynaa in oo muxuu ahaa densityga oo meeshaan oo muxuu ahaa sambabka oo geeskan densitygiisa inuu ka badan yahay kan. Kan waxaa arkaynaa lucent inuu yahay, macnaha lucent waxay tahay in oo radiation ama shucaacay badana uu gudbay laakiin wax badan meeshaan uu ku haray. Waxaa kaloo arkaynaa haddii ribska aan fiirin aan tirino in ay yar yihiin inta rib aan arkayno, haddii kan ala barbar dhigtid inta rib aan arkayno uu arkaysaa meeshaan, laakiin kan haddaa la barbar dhigtid dhowr rib oo kale ayaan arkaynaa. Sababta arrintan ay ku dhacdana waxay tahay cashirkan markii aan bilaabayna hadda waxaan soo dhahnay waa inaad jagaraysa qualityga ama technical quality image ku leeyahay, sababtoo ah imagekan waxa waaye AP view. AP view maxaan soo dhahnay wuxuu ku keenayaa in oo cardiomegaly aa umalaysid, in meel ka mid ah densitygii oo densitygiis uu bato oo umalaysid in uu jiro consolidation ama collapse, in oo tracheal deviation uu dhaco oo trachea gees uu baxo oo loo maleeya in jiri ay jirto, in oo muxuu ahaa medistinumkii oo loo maleeya in uu zaa-iday, in hyperlucency uu ka jiro ee muxuu ahaa left macnaha hemithorax ama left lung. Waxaa arkaynaa in oo costophrenic angleska oo loo maleeyo in oo muxuu ah clear uusan ahayn. Soo marka waxaanu dhan waxaa muhiima marka inaad jeegaraysid inta aadan xataa isku dayin interpretation inaad samaysid si oo macnaha rotation oo qalad ah ama PAM AP view aadan u jeegaraynin oo waxyaalo qalad ah aadan macnaha diagnosis ku sameynin. Waxaa kaloo muhiim ah markii clavicalka aa fiirisid in oo apices-ka ay ka sareeyaan clavicalka. Waxaa arkaynaa hadda waxa loo yaqaano lordotic view. Lordotic view waxay tahay in qofkii geesgees rotation oo si oo ku talagal ah loogu sameeyo oo clavicalkii uu ka dulmaro apices-ka, macnaha apices-ka inay ka hoos maraan clavicalka. Laakiin sida caadiga ah clavicalka ayaa ka hooseeya apices-ka, macnaha apices-ka ayaa ka koreeya clavicalka. Soo marka kan haddii ku talagal uu yahay oo la rabo in la arko apices-ka oo loo qaaday waa mid gooni ah, laakiin haddii oo qalad oo rotation beshiga uu sameeyey ay tahay asana qalad ayaa ka imaan kara, sababtoo ah haddii clavicalka kor uu jiro mar walba waxaa isweydiisaa in oo medistinumka oo ballaartay oo qalad uu yahay, in cardiomegaly oo qalad ah in aad diagnosis ku sameysid, inaad umalaysid lung volume-ka in oo u yaraaday oo fibrosis oo kale uu ka jira meeshii, in costophrenic angleskii aadan si oo clear ah u arki karin. Marka waxaasoo dhan marka waxaa muhiim ah quality hadaad jeegaraysid muxuu ahaa waa ka ilaalinaysaa. Waxaa kaloo muhiim ah in oo qofka uu neefsaday, macnaa neef oo ku filan qofkii inuu neefsaday, haddii qofkii inuu neefta qaataa kadib isku celiya markii oo la sawiraayo, sababtoo ah wuxuu ku tusayaa volume badan oo sambabka ah. Laakiin qofkii asoo neefsanin ama asoo oo macnaa neeftiis banaanka u bixinayo uu neefsado, taas waxay keenaysaa in oo technical quality-ga uu yaraado, sababtoo ah waxaa dhici karta in oo medicinum uu weynaaday oo kale meeshii uu noqdo, in lung volume-kii uu yaraado, taasoo ku tusaysa macnaa in oo ribs-ka qaar aadan macnaa oo 9-10 ayaa laga rabaa inaad tirin kartid, oo posterior ribs ama 7 oo anterior ribs ah inaadan arki karin, diaphragm-kii inaadan arki karin ama inuu oo qalad oo uu ka noqdo ama aragtid muxuu ahaa flatten diaphragm waxa loo yaqaano oo tusaysa in oo volume-kii oo sambabkii uu yaraaday. Soo marka waxaa muhiim ah marka qofka haddii oo radiograph la saarayo in neef fiican uu qaatay, haddii aad aragtid in oo aadan tirin karin ilaa 9 posterior ribs ama 7 oo anterior ribs ah, waa in qofkii lagu celiya oo si sax ah loogu qaadaa, sababtoo ah ma isku halayn kartid in meeshii uu ku jiro macnaa volume-kii inuu soo yaraaday iyo in uu jiro macnaa cardiomegaly ama medicinum widening, ma ogaan kartid in oo arrintaas ay jirto. Sidoo kale waxaa muhiim ah in oo exposure-ka ah
معنى اكسبوجر وحلقة لقى وذا انت راديشن او قفك لسي مركي او راجد لساري انت شواع قفك لساري حتي شواع عطي ربضان قفك لسارو سنبب كي ارانو حونو قنايا وحبوك دي اه او ان الاركي كرين حتي راديوغراف معنى او اكس راي او قفك او معنى لساري او وحير اوي هاي وحونو قنايا وحعد او زايدات معنى او ان كلا عدايننين اما محو اها دانسيتي كلا دول ان كنتو شكرين معنى وحزن كنتو شكرين ان oo macnaa mesh u yahay border oo wadnaha meel u yahay hadii meshii uu jiro muxuu ahaa pneumothorax oo laga wado in oo sambabkii uu soo yaraaday oo ari meshii ay kasoo buuxsantay macnaa sida caadiga ah sambabka ilaa geeskan uu joogaa sababtoo ah visceral pleura iyo parietal pleura oo ah labada bac oo mid wuxuu ku daboolan yahay sambabka midna wuxuu ku daboolan yahay cage-kan oo thorax-ka wuu istulsaaran yihiin laakiin haddii meeshan rx oo buuxsan waxaa kasoo qaada qofkii xabad inay ku dhacday oo kale ama qofka toore in la geliyey ama surgery lagu sameeyey rx waxay kasoo galeysaa xabadka banaankiisa rx-daas waxay keenaysaa inay soo riixdo sambabkii ilaa sambabkii asalan uu kusoo yaraado oo meeshan la soo ekaado oo soo yaraada macnaha pneumothorax casharka ayaan ku baran doonaa waxa uu yahay soo marka haddii marka taas ay dhacdo oo technical quality-ga uu xun yahay oo exposure badan qofkii lagu sameeyey meeshan mugdi ayuu noqonayaa taas waxay keenaysaa in aadan si sax ah diagnosis ugu samayn karin sida aad ku jeegaraynaysaan waxay tahay in oo muxuu ahaa vertebrae-ga oo wadnaha gadaashiis haddaa fiirsid waxaa arkaynaa vertebrae in oo aad arki kartid macnaa intervertebral disc-ga waxa waaye meel oo madow oo kale ah oo macna ari oo kala soft tissue uu ku jiro meeshaas ee marka jeegareyn kartaa waa inaad aragtaa rectangular shape oo vertebrae ah iyo intervertebral disc oo shadow oo muxuu ahaa lucency ah oo macnaha oo ku sahlaya marka in aad qiyaas kartid haddii aadan arkaynin marka vertebrae oo ka dambeeya wadnaha gadaashiisa ah taas waxay tahay technical quality-ga inaadan isku halayn karin oo diagnosis aadan ku samayn karin tan aan sharxayna tan waaye marka haddii exposure badan qofka lagu sameeyo ama time badan oo dhowr millisecond oo extra ah radiation dii qofka lagu sameeyo ama dose badan oo qofkii la siiyo waxay keenaysaa chest radiograph oo mugdi zaa-id ah soo marka hadda ma sheegi kartid in qofkan ari banaanka ay kasoo gashay gudihiisa ari ay kasoo baxsantay oo sambabkii oo soo yaraaday ama in oo uu yahay macnaa over exposure oo x-ray oo waqti badan oo lagu sameeyey muxuu ahaa exposure badan ama time oo waqti dheer oo lagu sameeyey ma arki karna marka xididadii oo sambabada dhan lung marks ma arki karno waxaana arki karin pathology-gii oo meesha ka dhacay sidoo kale soo marka si dulmar ah marka waxaan soo dhahnay si aad ku jeegaraysid marka quality-ga oo filmka uu leeyahay ama chest radiograph waa inaad arki kartaa ilaa 9 ama 10 rib oo posterior ribs ah posterior ribs waxaa laga wadaa casharkii koowaad haddii aad soo baratay saan hore usoo sharaxnay xabadkaaga waa 3D macnaha dimension macnaa xabadkaaga ka bilow sternumka ilaa gadaal vertebrae-ga waa 3D sawirkaana arkirin waxaa waaye 2D macnaa manoo sheegi karo wadnahan meesha macnaa wuxuu leeyahay width sambabkaaga widthu leeyahay inta ka bilaabanaya ilaa gadaal tagaaya in meeshan hore uu yahay dhexda inuu yahay ama gadaal inuu yahay manoo sheegi kara macnaa pathology sidoo kale ribskaaga haddaa fiirsid kuwa qaar gadaal ayay kasoo baxaan kadibna hore ay usoo socdaan ilaa meeshan ayay imaanayaan saan ku arki karna waxay tahay meeshan haddii aan tirino posterior ribs oo ah kuwa gadaal ayaan si fiican u arkaynaa sababtoo ah beamka ayaa marka hore ku dhacaya gadaal qaabka loo tirayna waxay tahay in oo kan uu yahay rib 1 oo posterior ah 2 3 4 5 6 7 8 9 oon arki karno meeshan aan ku qoray macnaa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 kuwaas waxaa waaye posterior ribs macnaha sawirka wuxuu ku tusaayaa ribsku macnaha lafihii gadaal kasoo baxay feerihii gadaal kasoo baxay iyo kuwa hore ayuu ku tusaayaa laakiin waa adiga in oo maskaxdaada fahamsiisaa kuwa gadaal waxaa waaye kuwa oo iftiinka zaa-idka ah kuwa hore haddaan tirin waxay noqonayaan kuwan 1
لابو سادح أفر شان لح تدوب كان تدوب هذا بدنا هذه السبب قوية هاي كواليتيز وفي عيني هاي كان تدوب هذا حو كروس إن كوسمية دايافرامك دايافرامك أيو كروس كوسمية سيدو كله لابد كلافيكل مركا على مديسيت تركيها وأنه سنترال هذا أما أنا أنا نحن إسبانك وأنه سنترال هذا سيلو وجه غير روتيشن إنه جرو لابد تركيا لابد كلافيكل على مدي كتب إسبانس بروسيسز spinous process waxa lagu wadaa lafahan oo spine-ka gadaashiisa ah waxana laf dhabarta gadaal lafta soo taagan waa in equidistance uu jira ee labada clavicle haddii saas u yahay waxa loo sheegaysaa inuu san rotation jirin oo haddii aan aragno macna deviation or trachea ah in uu yahay ee muxuu ahaa tracheal deviation oo collapse uu jiro ama pleural effusion inuu jiro ee macna in si oo confident ah waan isku halayn karno aan u dhahay karno meeshaas waxa jiro jiro ee ma ahan rotation rotation waxa ku jagreenaysa labada clavicle in oo equidistance u jiro line oo kasoo baxaya markii aad sawirtid spinous process sidoo kale si oo loo jagreeyo quality-ga ama exposure inuu san jirin over exposure ama under exposure waa inaan arki karnaa vertebrae oo ka dambeeya wadnaha gadaashiisa soo marku waxaan arkaynaa in si faintly aanu arki karno dhowr muxuu ahaa vertebrae oo ka dambeeya ee wadnaha soo marka rotationka waxaa kuu sheegayaa inaad jegreysid in labada clavicle equidistance u jiraan vertical line oo spinouska ah in vertebral bodieska uu gadaal ka jiro wuxuu kuu sheegayaa in over exposure ama under exposure inuu jiro anterior ribs inaad arki kartid posterior ribs inaad arki kartid muxuu ahaa waxaasna marka waxay ku tilmaamayaan in oo volumekii oo sambabkii maxnaa volume la isku halayn kar inuu yahay in cosophrenic angles arki kartid muxuu ahaa in abscisska arki kartid macnaa abscisska daadan arki karin qayb dhan oo sambabka ah ayaa maxnaa kaa qarsastiisba ah sambabka haddii hadda oo aan sabirno qaybtaan oo dhan ayuu noqonayaa sambabkaaga waxaanu dhan arkayno waa sambab macnaa gadaal ayuu jira macnaa wadnaha marka inuu soo jiro gadaal waxaa ka dambeeya muxuu ahaa sambab kale sidoo kale waxaa arkaynaa sambab kale oo weyn oo ilaa dhankan asagana oo soo jira soo marka haddii meeshan aadan arki karin oo clavicle-kii oo qofkii macnaa rotation oo gadaal gadaal oo kale isku qaloociyo oo meeshan aadan arki karin haddii meeshan uu ku jiro macnaha cancer waxaa jira tumor oo loo yaqaano pancreas tumor marka pancreas tumor haddii meeshan uu ku jiro ma arki kartid haddii pneumothorax meeshan uu ku jiro ma arki kartid haddii effusion meeshan uu ku jiro ma arki kartid haddii consolidation meeshan uu ku jiro ma arki kartid soo marka in oo hal minute aad istaagtid oo aad jeegreysid intaan oo macnaa ashay oona kugu qaadanaysa 30 seconds oo kale waxay kaa saxidaysaa in oo waxa aa sharaxday uu yahay wax sax ah macnaa posterior ribskana arki kartid anterior ribskana arki kartid vertebral bodiesk oo ka dambeeya wadnahana arki kartid in rotation uu jirin oo labada muxuu ahaa clavicle equidistance uu jiraan macnaa distance isku mid ay u jiraan vertical line-ka.